wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa golaha wasiirada u warbixiyey xaaladaha abaarta iyo qorshayaasha wasaaradda ugu degsan gurmadka iyo wax ka qabashada xaaladaha taagan. Abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa barbar socda xanuuno ay u dhimanayaan xoolaha nool iyo caabuqa COVID-19 oo ka jira deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka dhinaca kale waxa uu baaq u diray dhammaan hay-adaha gargaarka bixiya iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta in ay tahay xilligani waqtiga ugu habboon ee dadku ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, taas oo haddii hadda wax laga qaban kari waayo ay sababi kartaa macaluul galaafan karta nolosha dadka iyo xoolahaba. Cuduradaasna way jiraan, waxa waaye xoolihii ay u dhammaanayaan markii abaar laga soo tago. Runtii marxalad adag ayay Jubbaland ku jirtaa. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda isku duuban iyo ganacsatadaba waxaa la wadaa maxaa la dhahay dadaallo fara badan oo runtii isugu jira biyo dhaamin iyo cunto ururin iyo hadda deegaano fara badana biyo dhaamin laga sameynayaa. Baaqi aan u dirnay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahna qaarba hadda kasoo jawaabay oo meelo qaarkood biyo dhaamina la gaarsiinayaa. Wax badanna waan sugaynaa oo runtii inay noo imaadaan oo gurmada dadaallo fara badan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan dowladda laamaheeda kala duwanna waa loo istaagay barnaamijkan. Waxaanan rajaynaynaa insha allahu tacaala in aan gacan weyn aan ka geysan doono. Waxaanan runtii kuma filna, dadaalladaas kuma filna, maadaama musiibo rabbaani ay tahay. Rabbi subxaana wa tacaala uu agood u leeyahay arrintan inuu asaga uu xal u helo, laakiin dadaallo fara badan oo annaga annooma yara dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaan annagoo isku duuban sida walaalayana loo garab istaagi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka, beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ah, ganacsatada, qurba joogta iyo maxaa waaye shacabka guud ahaan Jubbaland inay waqtigan oo kale ay midnimo muujiyaan, ay isgarab istaagaan, gurmad maxallahay midaysan la sameeyo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas reer Jubbaland ee runtii ay abaaraha ay saameeyeen iyo cudurrada ay isugu darsameen. Waxaanan sidaan ku aqaano ummadda Soomaaliyeed khaasatan reer Jubbaland ee midnimadooda isugu garab istaagi jireen inay u garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland abaaraha Ilaahay ku imtixaamay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaa wada dadaalo xoog leh oo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.